كان واحد شرقين استحاد this is a lesson 3 in grade 2 grade form 1 عشرين استحاد chapter كيس استحاد مركا هالكاس وحي نوغس يسعوني احنا سعوني triangles كان مركا find the missing English بل سوى صار انجل مقن ايه صور كنو كله مثلا واحد نسوى شاقنا حقاش الدبادو waxay la mid tahay labada gudaha ka soo hor labada gudaha ku jira ka soo horjeedo la sugeeyo marka waxa la exterior angle of triangle is equal to interior of a side angle waxay la mid tahay labada xaglood ee gudaha ku jira oo la sugeeyo marka halka ay imika 67 wala 60 that is equal to y labada saas kumida marka waxaan soo la karnaa laba option optionally baladeeg just we can solve by this one here halkaasina ku solution kareynana ida solution keegay waxa leedahay qotay qoraan ku horeyna kan isugu wada geysa saddexdooda saddexdooda la isku daro waxa noqonayaan 480 degree marka waxaan leeyahay 67 degree plus angle 60 plus angle x this is equal to 180 degree saddexdaas isugu geey 67 plus 60 plus x 67 plus 60 plus 60 equal to 180 degree. يعني بقول لك ستيت ديجري بلا ميديان ستة خلاص ولا سوكي. حق لها جودها اس ده حق القايا وحل هذا بقول لك ستيت ديجري. مركها لا بدل سوكي انت ده ايا نقول اسا 60 plus 67 127 بقول لك تضبيه لبعضين ديجري. او لوج اي اكس ايا وحل لما تهي بقول لك ستيت ديجري. بعدين كان سوريشن because of you know this is a positive plus plus hadii la soo wareejiyo wuxuu noqdaa minus so this side will be lena aan soo dhigay marka agas boqol iyo toddoba iyo labaatan hadii xagga la soo wareejiyo x qiimaha waxa la mid tahay boqol iyo siddeetan degree oo laga jaray boqol iyo toddoba iyo labaatan labada kala goyntooda waxa ka soo baxay boqol iyo toddoba iyo labaatan boqol iyo siddeetan laga jaray saddex iyo konton X waxa la mid tahay 53 degree. That's the solution of X. Kaas waa qiimaha ka soo xino soo baxay 3 iyo 10 degree. Markaas sidee ku heli karaa X-ta qiimaha? Waa la soo wadaagaya kuwan X plus 60 and 60 plus 67 plus X 60 plus 67 plus X waxa la mid tahay 180 degree. 180 degree labada isugeyntooda waa 127 plus X inta salaam ida 180 degree kan hadii aan soo wareejino saarka soo dhigno 180 degree minus 127 waxa soo horeeya waa 53 degree okay kan hadaba dib u dayaa leeg labada waxaan ku isticmaali karaa laba dariiq oo isticmaali karaa inagoo aan dhahnaa labadan isugeyntooda waa 180 degree angle is on a straight line yaani aan dhahnaa hadii aan laba dariiq hore ka qaato same for one habka koobaad balay ka tahay labadan oo la isu geeyay ayaa waxay noqonayaan 180 degree say x plus y equal 180 degree because of angle is on a straight line wa xaqlaha ku dhacaya line ka dushiisa angle is on a straight line y x plus y on because of they are on a line labadaas line ka gudul lahayn hadii line ka tushiisa noqonayaan sugeyntooda 180 degree weeyaan okay kan qiimihiisa ayaa 53 degree plus y equal 180 degree sidii toro kale saarkan dhig marka wayda marka y waxa la mid tahay 180 degree minus 53 degree adoo kala goynta labada waxa noo soo baxaya 172 127 degree that is the value of the second value of a y yani ka soo qiimaha y da ayay no soo baxay 172 habka aad si waa habka mid habka loo rasnaado walaa da ay habka labadan raaci karo midalan second or dariiq labaad aan isticmaalo method 2 kana waa kiyaad ka lagu soo celinayaa 10 kaas mid tartuugaas the exterior angle
حاجه ديبده اوف تراينجل از ايكوال تو سام اوف انتيريور انجلز تا اوت هو حلمت هي لبده غدوه لي سوقي وجدد عينك يعني وايد اسو حلقت لبده غدها بيكوز اوف كان وا بار ارغ لي هي ان سو ميل بكيانا لكن لبده صوبه سيت كن نكون داير اوبسيد انجلز لبده سو لي سوقي ايا وايد لو ايا وايد لمت مره وحلين هي ان واي ايكوال 67 يعني تطبيق اللي احنا نقوله لحنا كاسو 60 سو y equal 127 degree يعني سالو كسبح كرتواي بقولي تطبيق لباتن degree 127 degree يعني إما هنا قاب كامرة وكسو هنا قاب كا هنا قاب كسو هنا لبلا واي سميت كاسو example 2 جاني waxa jira kuwa la yiraahdo jago hadaba this is an isosceles triangle this is an example 3 example 3 waxaan doonayaa marka aan isbar barneyno baladeeg isosceles triangle that's a triangle labada side ayaa isku mid ah labada sarade isku mid noqdaan labada angle isku mid bay noqonayaan labada angle waa isku mid if the two sides are equal and we have to find out why the two angles so if this is a 60 degree I mean if this is an 80 degree that's the angle of that one so these angles are two are equal this is an angle and here is a y labada angle ee meesha ka banaa bal soo saaraya madama ay noqayso 8 degree laakin isosceles triangle erig iso isosceles triangle is a triangle is a triangle that has two same sides and two same base angles that's the definition of this one and isosceles triangle isosceles triangle bay soo hada halka uu sal ka dhigay labada ugu hooseeya ayaa isku mid ah sida labada dhinac isku mid noqdeen and the two same base angles laba base angle oo isku mid ah eriga laakiin marka asalkiisa laga hadlayo isosceles triangle waxa loo kala saaraa laba qaybo ee halkaas u fiirso iso waxa la it's the same inta tan base salisna waxa la raadaa isosceles This is iso means we are same. Two same angles. Isosceles triangle. Almuhim inta noqos ana waxa la bada baysan isku mid noqonayaa dugaato weyn. Marka isugeyntooda ay inta ay nan bilaaban ka shaqeynta taa. Sideen heli kara marka ay sii waayda. Waxa tiraada remember X waxa left hay Y, don't forget. Angle X waxa la mid ah angle Y because of they are isosceles triangle. X iyo Y ba isku mid ah. Marka isosceles triangle waya. Waa isugu geyn marka. X oo log angle Y oo log angle 80
صدح راس وحاس بقول هي مركب واحد لم دي 180 درجة 80 plus x plus y equal 180 degree بقول يس 30 degree بلا مدي and مدي سويدي ترى واحد هذا بحال قبل كان شوقه لبعض الليتر كله دوان impossible ان لسه جاية two different letters صورة قال ما لسه قدره مركب قاب كي حل لوجا قاريا هل كان بلا لوجا حق قرا x بلا مدي y اما حاجة نص آخر y بلا مدي x either forward or backward x equal to y or y equal to x labadan sar waxaan soo xon kara marka ee natiya sheekadu sida tahay dabo fiirso x plus y they are different letters isuma key karo marka waxaan midahan ka saara meel walba x square afto waxaad ku bedelaysaa y so since angle x equal to y remove here f here dadka ka sameeyay sheekada saarana so waxa dhigan marka angle y because of x equal to y was coming kana waxa weeye y plus 80 degree plus 80 degree here is an 80 degree plus 80 degree equal 180 degree so y plus y in ka dhaw isku mid laba isku mid isku key kara y plus y is equal to 2y here 2y degree 2y angle 2y but y plus y is a 2y plus 80 degree equal 180 degree marka ana way dad dhinac soo qaada marka way da saarka u soo qaad so 2y equal 180 degree minus 80 degree 2y equal 180 degree minus 80 degree angle 2y hello me la barada tiene que lo goye they become 100 so what is the value of y so 2y equal 100 degree divided by 2 divided by 2 I cancel this 2 one so y equal 50 degree oh since y equal to 50 degree x yani y da waxa lama tahay 100 degree y aya 50 degree y aya isna soo qiimo because mar filo wuxuu ku soo sheegay halkan in isosceles triangle lagunayaan so they are an isosceles triangle y hadii ay 50 noqoto x na waa 50 degree so x value equal 50 degree because of they are same because of they are same they are same angles another example kala kala xiriira because of waxaan moodayno isku yimaqno qonayo hadoon example kala kala xiriira inaan ku yiraahdo dii lahay ka dhigo black ata and here is an example for okay so find the missing angles a deadline is for example this one hal aro iyo hal aro hadaan ka dhigo waa same as if this is a 40 degree and this is an angle and here is an x here is a p here is an m find the missing angles wallah badi 10 aan isku xirnay isosceles triangle iyo key ka horeeyo labadaas aan isku xirnay ayuu kan ka koobay markaa qarta qiimayaasha la soo bax waxa tiraahda don't forget x m angle m waxa la mid yahay 40 degree because of this is an isosceles triangle kan waa xagga isosceles triangle marka angle m waxa la mid yahay angle 40 degree because of they are an isosceles triangle isosceles here is a triangle wa isosceles wa hawaya marka xaglaha baysan galis ka isku mid yahay marka this is called isosceles triangle wa yabida what I mean x plus 40 degree plus m this is equal to 180 degree because of it's a triangle
interior angle is of a triangle. So this is an angle X, I mean, and here is an angle M. This is equal to 180 degree. 40 plus M plus X, this is equal to 180 degree. So X plus angle X plus 40 degree plus M. M and X are equal to what? M here, 40 summit by M, because of they are an isosceles triangle. Here is another 40 degree. Here is a 40 degree. Don't forget. Hasusna habada hada haswa summit. A 40 degree. This is equal to 180 degree. Labadana sugini or 80 degree. Angle X plus 80 degree. Angle X plus 80 degree equal 180 degree. يعني لو بدنا نسوق هي ستيت ديجري وهي يعني هل كان بقول ستيت ديجري مركز سعر كان سوري بقول ستيت ديجري in order to get by x سنه كان سهله so x equal 180 degree minus 80 degree so x value finally x select هاي لبدا كلو 180 degree minus 80 they become finally it's a 100 degree. So x equal 100 وبقول degree يعني x 100 degree انت كلا بيدا كل كرا صدح طريق وين نوفر ان بيدا ان هذا لبدن واي ستريت لاين that's an option ان هذا بيد وحا لميت لبدا كجيره غدا هو لسوغي لبدا طريق ميد بن استعمال دونا مره ما دام اسمي نقول اي واحده so m in order to get by b b sana lo hada marka b equal labada ka soo horjeeda here is a 40 plus 6 plus angle x angle b waxa uu la mid yahay this angle b equal to these two angles summation of these two angles labada angle la isugu yahay ayu la mid yahay b marka b waxa tiraada angle b equal 40 degree plus oh we have an x halkan waxa uu fiirsada x qiimeeyaga maxaynu haysanaa marka 100 degree waana dhiga halkan 100 degree so angle b equal isugu labada 140 degree or we can find out by that one sida waxa ku soo heli karaa waxa kale oo ku soo baxay sabiiru angle is on straight line halka la line ka toosan ku dhacaa 180 degree wala daa weer fiirsay inaad aan marno labadan isugu so if we say by m plus b angle m plus angle b equal 180 degree because of angle is on a straight line wa halka la line ka toosan ku dhacaa way wax la leen ka toosan ku dhacaya amta ma hayno qiimaha ama amta qiimaha waa 40 degree sorry halka balu fiirso amta waa 40 degree plus b all of that inay ay la mid ah 180 ka xaga soo dhigta plus ka halka ay la plus it changes to minus alamada plus waxa noqonaysa minus marka b waxa laagtahay 180 degree minus 40 degree b waxa laagtahay 140 degree and this is the same solution this one and this one and halka waxa isku barrigay marka laba qaybood baan tusaalaha ku bixinay triangle ka isosceles triangle kala ra base angle iskiis isku mid yahay isla marka labada side dhinacna ay isleeyihiin waxa kale oo jira angle-aha gudaha ku jira wuxuu la mid yahay dibadda taala intaas aan ku hadlayno maanta marka waxaan doonayaa inaan triangle-ska hadal ka dhigo halka ka sii wadno wixii inta ka dambeeya insha Allah ta'ala بس نوجه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.